waxa la ka cadeynaya xisbiga kulmiye doorashada inuu farageliyay oo dagaal culus ku qaaday xisbiga wacid ayaa warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacid Yuusuf Kaysa Cabdillaahi oo warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si guud uga hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee Soomaaliland ka qabsoomay. Waxaanu xoghay uu xisbiga xaakimka talada dalka ayaa Soomaaliland ee kulmiye ku heedeeyay faragelin uu ku sameeyay doorashooyinkaasi. Waxaana si gaar ah uu xusay in xisbiga kulmiye uu weerar ku soo qaaday xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee wacid. Waxaanu xoghay uu tusaale u soo qaatay xarigii xukuumadda Soomaaliland kula kacday musharaxiintii ka sharaxnaa xisbigaasi. Haddaba waxaan doonayaa maanta inaan laba saddex qodob isu taago. Beryahanba sidii doorashadu u dhacday waxa TV-yada haystay taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo mas-uuliyiintooda oo doorashadii dhacday ka hadlaya xalowga dambeysay maraa tiraba shan nin baan arkayay oo arrintaa ka hadlayay. Waxaan leeyahay waxay lahaayeen xisbiga kulmiye doorashada muu faragelin. Waxaan halkan ka cadeynayaa xisbiga kulmiye doorashada inuu farageliyey oo uu dagaal culus ku qaaday xisbiga wacid oo musharaxiin fara badan ka xirxiray oo uu qaar badan odayaashooda xirxiray. Sagaalka xubnood ee maanta uu cid la dheer yahay golaha wakiilada, sagaalka xubnood kulmiye ku dagaalamay, kuwa u soo baxay maanta waa kuwii kula dagaalamay. Xisbiga kulmiye saddex dagaal buu ku soo qaaday. Musharaxiinta qaar wuxuu ku reebay xeerlaalinta, qaar wuxuu ku reebay guddida tacliinta sare, qaarna wuu xirxirayba. Arrintaa waxa la wax ka jiraa ma jiro. Xisbiga kulmiye inta taagiisaa buu isdifaacay, inta taagiisaa buu kala reebay, walow dagaal kuu badnaa u cudun hal mar buu wadanay nala soo galo oo markii Qaasim uu xiray. Marka waxaan leeyahay dadku wuu idin daawanaya, ummadda ka xishooda baan leeyahay. Dagaal adag baa gasheen, xisbiga wacidaa ku qaadeen, raggii ah xidxidheen ee lahaydeen dacwadaa loo haystaa suuqay wada joogaan imanka, wax dacwada daba socotaana ma jirto. Muhiimaddu waxay ahayd inaa ka reebta musharaxnimada. Hadday taasi jir lahayd oo maanta raggaa loo yeedhi lahaa, waxaa baan oran lahaa dee dembi baa loo haystaa. Nin quraato maalintii la sii daayaba ugu dambeysay maxkamad iyo lawyer ka intaasaan ku dhaafayaa kaysas insha allahu mar aanu soo bandhigi doonaa jira. Tusaale ahaan waxaan ka xusi karaa kayskii Yaasin Cabdillaahi Xaash, hal kays baan soo qaadanay. Kayskaasi tiraba saddex warqadood baan haynaa oo guddida tacliinta sare qortay. Yaasin waa sax shahaadadiisu markaan la xirinay jaamacaddiisii, haddana ay qoreen markaanu jaamacaddii la xirinay waa forgery, haddana ay kumishinka u tageen ay yidhaahdeen dacwada waa baaris baan ku noo jooji, haddana ay qoreen kumishinow ninkaa wax waroonu ka haynaa ma jirtay gwaanka gaara. Saddexdaa warqadoodba waanu haynaa, taasi dee waa iska caddaan markaa dagaal inuu ahaa uu nin laga reebay in ninkaa sultay ka loo diliyay cadaan bay. Xisbiga wacid isagoo gaalkaasoo dhan galay oo xisbiga kulmiye ku qaaday ayaa nagu sumcadda qaranka iyo sharafta qaranka ilaalinaya inaanu galay doorashada. Dhaawaciina wuxuu ka muuqday natiijada xisbiga uu keenay. Waxaanu aaminsanaan lahayn haddaanu xisbiga kulmiye weerarka ku soo qaaday in xisbiga wacid maanta kaalinta koowaad ma laha. Wacid inay kaalinta koowaad ma lahayd doorashadii iyo laba cisho xarsan tahay ayaa boorame madax dhaqameedkii musharaxiinteeda lagu xirxiray. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo intii dambe dadaal badan ka geystay arrintaa markay xiraanba soo deynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan halkan baa uga dirayaa golaha wakiilada ee cusub. Golaha wakiilada ee cusub waxaan leeyahay qofku wax fiican sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaashado,
ninkii isagoo golaha wakiilada gelin dhaawacayo ee umaduna way kugu sheekaysan ka ku siiyana dhaw ku salaami maayo dadkana uu ku sheegi doona qof tilmaaman oo shaambadeysan baad noqon doonta oo shaambada dhabarka kaga taal ciddii wadada maraysaba inay adiga ku sheegayaan baad moodi doonta war waxaan lahay sumcaddiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada adduunya waxba ma sheegto inaad sanka dhammaysan ilaahay baa og inaad golaha wakiilada geli ilaahay baa og sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada shacbi waxaa ku timaadeen dareen shacab baa ku timaadeen shacbigu wuu eegaya waxaan idin ka sugayaan rajo inaa ummadiina u abuurtaan dhammaanada intaasaan leeyahay qodobkaygu u dambeeya waxaa ka hadlayaa shirgudoonka labada nin ee shirgudoonka u sharaxani labaduba sharaf bay naga mudan yihiin haddaynu qaranka soomaaliland nahay waa laba ninoo sharaf inaga mudan labaduba way u qalmaan inay gulaa hogaamiyaan laakiin xaalad baa jirta laba arrimood baan u kala qaadaya haddii shirgudoonka golaha wakiilada ay hogaamiyaan mucaaradka faa'iido badan baa qaranka ugu jirta xisbiga kulmiyay faa'iida ugu jirtaa xukuumadday faa'iida ugu jirtaa shacbiga somaliland bay faa'iida ugu jirtaa nidaamkan aynu samaysano waa check and balance buu isdheeli tiraya haddaan ku horeeyo faa'iidada ugu jirta xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha wakiilada faa'iida ugu jirta waxa weeye kow golaha waxay heli doonaan tababaro badan oo aqoontooda kor loogu qaaday waxay heli doonaan safaro badan oo ay dibadaha ku tegi doonaan iyagoo soo kordhsanaya waayo aragnimada iyo khibradda golayaasha kale ee adduunyada waxay heli doonaan dhaqaalo badan miisaaniyad badan bay heli doonaan oo ka baxsanta qaranka dhaqaalo badan bay heli doonaan oo kor loogu qaadayo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo khibradooda kor loogu qaaday wuxuu noqon doonaa golo adduunyadu inala dhistay ayuu noqon doonaa xukuumadda faa'iida ugu jirtaa waxay heli doontaa mashaariic badan bay heli doontaa waayo waxaa dheeli tiraya mashaariicda oo ilaalinaya golaha wakiilada iyo sida loo isticmaalaba marka haddii xisbiga kulmiyana faa'iida ugu jirto dee way ogtiino imaka intii mucaaradku aqlabiyadda yeeshay rag badan oo aan shaqo loo dirin jirin baa la shaqo loo diraa imaka gobolba way joogaan ama golo deegaan degmooyinka siida ha yidhaahdaan kulmiya maayirhadii qaatay oo ka shaqeeyey ama howlo kalaha loo dirtee xisbiga imakaa shaqo kowu ah haddii mucaaradku markaa shirgudoonka waxa weeye xisbiga kulmiyana uu shaqayn doona isdhigan maaye uu shaqaysan doona raggaa qaarkooda inaan wejiyadooda garanayn ee xilalka waaweyn xisbiga ka haya ayaa shaqo loo diri doona oo way shaqayn doona markaa xisbiga kulmiyana iyagana waxaan aaminsanahay inay shaqo loo diri doono marka waxaan leeyahay waan ku soo gebagabeynayaa war saxaafadeedkaygan ragga soo baxay oo dhan waa rag reer Soomaaliland expectationka ama rajada ummaddu ka qabto inay halkii markii hore ay taageen meel ka sarreysa ay yimaadaan shacbigaa ka qaba expectationka shacbigaa waxay qabaan inay maanta isbeddel helaan xamsad alhaa oo ragga telefishinka madaxa banaan star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa
current account, saving account, iyo investment account. Ku xiro account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab. Adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel, waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo. Si toosan aad uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.